gudida gurmadka baraha gobolka Togdheer ayaa deeq kala duwan oo isugu jira raashin iyo sidoo kale deeq lacageed oo kala duwan oo laga soo diray dalka dibadiisa kala wareegay walaal Muxsinina kuwaas oo ku soo taakulayay walaalahooda baareysan sidoo kale masuuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa deeq raashin waxay kala wareegeen mid ka mid ah xafadaha danyarta ee magaalada Burco taasoo isxilqaantay isla markaasina soo diyaarisay deeqdani raashinka ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen masuuliyiinta sidoo kale dadweynaha kala duwan ay wareejinayay deeqahaasi ayaa waxay tilmaameen miyada leedahay in fadhiga laga kacay isla markaasina la taakulayo walaalaha ayaa baarta xumaa hayso ee jaaliyada dibadu tabarucaadka ay la baxayeen ee walaalahooda ay ku taakulaynayeen ayaan insha Allah ta'ala qayb kamid ah hordhaca ayaan halkan ku wareejinaynaa ee gabadh la yiraahdo Xamda Siciid oo magaalada Birmingham degan iyo gabdha walaaladeedo la shaqeynayay ayaa isxilqaamay ee waxay soo shubeen oo gudida abaaraha gobolka Togdheer ku soo wareejiyeen lacag dhan $835 waana hawlay bilaabeen insha Allahu ta'ala waanu weydiisanayno ka codsanayno inay halka ka sii wadaan waxaan doonayaa inay tusaale u noqoto qurbajooga kale oo ay soo diraan wixii ay kaga qayb qaadan lahayd dhibaatada ee nafaha lagu badbaadinayo sida ay noo sheegayeen odayaasha maamulka magaalada gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmadu way dhaaftay xoolihii oo dadkii baa dhimanaya inaanu guddoonsiino raashin ay xafaddu iska ururisay xafadda Abubakar Sidiiq raashin iyo maryo iyo waxa weeye marka kabo iyo raashin nooc walba leh oo ka kooban bariis daqiiq sonkor saliid timir nooc walba waxa weeye marka waxaan marka tiradu ay tahay raashinku waxa weeye 260 kiish oo isugu jira daqiiq iyo sonkor iyo bariis waana xaafaddii ugu danyarka ahayd weeyaan walwa eegi doonaa insha Allahu ta'ala shadaba sheegi doonaa xaafad kasta oo Burco ka mid ah waxa ay yacni taagtahay la timaado waanu eegi doonaa insha Allahu ta'ala waxaanu ku boorinaynaa sadaqada inaan mar raba la joojin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala darti loo bixiyo oo dadku qof waliba karaamkiisa intuu kari karo bixiyo oo qofkii shilin hayaa uu bixiyo oo qofkii mara hayaa uu bixiyo oo qofkii raashin hayaa uu bixiyo waxaynisu wax kale aynaan ku tashanay inagu dhexdeena markaas u tashanay isku naxariisano ayaa inagana Ilaahay inoo naxariisanay subxaanahu wa ta'ala Ilaahay baana mahad iskale dadku waa dad khayriga u jajaban taa arkaysaan xaafaddu waa xaafadda 180 ama 190 ugu dan yar gobolka aynu joogno run ahaantii taa dadaal ay dumarka iyo haweenkuga ku yimid bay ku keenay halkan ku doonsiinaya gudida abaaraha gudida tabarucaadka abaaraha $1,500 oo ah markii saddexaad anaga oo warshad ahaan 2 jeer oo hore ka qayb qaadanay tabarucaadka abaaraha isla markaana mar kasta heegan waa inaanu mar walba wax ku darsano waxa qabateen wax weyn waxa qabateen wax Burco maanta badh u ah maadaama dad gaajoonaya oo haraadan dharkii iyo cuntadii iyo biin ma taqaanaa weelkii biyaha ku dhaansanayeen iyo shaahii madoobaa iyo marya intaba isku darteen xaafaddii koowaad tan oo keenta waa xaafaddiina xaridhiig waxaan leenahay Ilaahay rag iyo dumarba jasaa khayr Allah idinka siiyo meeshii ka soo saareenna wax khayr qaba Allah ugu bedelo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala odayaasheeda iyo culimadeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenka iyo dhalinyarada iska kaashatay arrinkaasi inuu sidaa u hirgalo Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo subxaanahu wa tacaala ee Allah idinka farxiyo waa walaalihiin oo baahan baynu u ururineyna u baahaynin waxa la bixinayaa waxa inta ma aha waa kartida iyo dadaalka la isdheeriyo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa Ilaahay halka ka soo saarteen bedel khayr leh idin geliyo yaryaraysi ma leh abaartu halka dollar baa laga yaabaa yaa inay wax badan inoo taraan wax la'aanta khayr haysashada dhaanta bilaa ingiriiska small thing but alternative waxa weeye haddaynu isku tashanno waxa laga yaaba wax badan inaan tarno dhooqadii ayay shaah ku karsanayaan cabayaana oo weliba iska sugayaan marka halka booyadii waxa laga yaabaa marka laga dhaamiyo Talaburiyo meelaha u dhow dhaqashi waa $100 wey $100 ina waxa laga yaaba dad badan ay la fudud waxaan waxba ku ahayn baa jirta haddii la iska kaashadana ka sii wanaagsan waxaan kula talinaa dadkeena inay dadkooda walaalaha caawiyaan wa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco